horta waxaa la rabaa dadku, marka hore horta asalaamu calaykum waraxmatullah, dhegeystayaasha waa salaamayaa, baahda jirgi daljir waa salaamayaa. Salaankan waxaan rabaa horta inaan dadku wax yar u iftiimiyo. Horta madashani waxaa ku midoobay dhammaan guud ahaan wixii danaha siyaasadda kalahaa dalka. Ujeedka hadda loo sameeyo si dadban bay owal u jirtay, laakiin hadda ujeedka loo sameeyey waxaa moodaa inaysan ahayn xisbi camal maahane, waa pressure group la rabo in lagu pressure gareeyo, cadaadis lagu saaro dowladda, sababtoo ah musharaxiintu nin walba hankiisii buu leeyahay oo kama noqonin, siyaasiyiintu nin walba hankiisuu leeyahay oo kama noqon, dadku kulli mid xildhibaan u sharaxan iyo mid madaxweyne u sharaxan iyo bay u badan yihiin. Marka waxba gaara heshiis laguma ahne, waxaa heshiis lagu yahay keliya in dowladda la saaro culays guud oo siyaasiyiin soomaaliyeeda oo aan hal koox iyo hal qabiil ahayn iyo hal qolo oo meel kasoo jeeda ama maamul ma aha. Dabcan waxaa ku jira kuwii qoyoyinka Somaliland, musharaxiintii kale, maamulka Jubbaland iyo Puntland. Marka waxaa moodaa isbahaysi kale oo aan isagana weli lagu dhawaaqin, laakiin si indirect u jiro oo ah Koonfur Galbeed, maxaa la yidhaahdaa Galmudug iyo hoggaanka dowladda federaalka ah iyo Hirshabeelle iyo hoggaanka oo isku dhinac ah. Marka saasaad moodaa inay siyaasadda hadda u qaybsan tahay waaya. Marka culayskan muxuu ka bedelayaa marka mowqifkii dowladda federaalka iyo walaaca qabaan maamul goboleyada Puntland iyo Jubbaland iyo midowga musharaxiinta barasharkan ay saarayaan dowladda, gaar ahaan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaan? Waxa uu ka bedelayaa waa saddex qodob buu dhinac faa'iidaa ka leeyahay, oo wuxuu faa'iido ka leeyahay. Mar haddii meesha waxaa la doonayaa in laga saaro baqdinta ah musharaxiinta iyo maamuladan Puntland iyo Jubbaland iyo qolooyinkan Cabdixaashi uu hogaamiyo Somaliland siyaasiyiinteeda ah oo isku mowqif ah, waa miisaan Soomaaliyeed weeye oo culayskaasi oo u muuqda mid aan qabiil ahayn oo haldan laga wada leeyahay, halka ujeedo laga leeyahayn waxa weye inay doorasho dhacdo, doorashadaasna ay noqoto mid kooxada siyaasadeed iyada oo xoog badan ay ka ridato qolada hadda xilka haya ay dhinac uga soo wada jeestaan aragti siyaasad ahaan. Xataa markii doorashada la galo inay isku kaalmeeyaan doorashada, oo hadba ninkooda ugu miisaanka roon ay codkooda siistaan si uusan farmaajo fursad danba u helin. Marka waxyaabahaasay xaqiijinaysaa, waxay xaqiijinaysaa codka dambe mustaqbalka ah, ninka laba cod hela, kan toban cod hela, kan soddon cod hela, intay aadayaan xildhibaanada ay ku socdaan ee siyaasadda ay wataan, ma waxay aadayaan farmaajo, mise musharaxiinta kale kan ugu xooga roon bay ku hadhow codadka ku biirinayaan. Marka waa farsamo doorashada xilligeedii dhacdaa, joogtay u dhacdaa. Hadda tii ka horreysay farmaajo wuxuu ku jiray isbahaysiga musharaxiinta ka horreeyey Xasan Sheekh talada ku hayay, codka uu helayna 73 bay ahayd, inta kale wuxuu ka helay musharaxiinta kale. Marka waxaa mudda wadiiqadii oo hadda xogo ilbaxnimada siyaasadeed laba maamul goboleed baa hadda ku biirta. Marka noocaa baa moodaa inay arrintu u samaysan tahay. Waayahay guddigii farsamo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, waxaa shirgudoominayana wasiirkii warfaafinta goobjoog ahaa. Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in shirkaasi farsamo aan loogu yeerin oo aysan qayb ka ahayn. Arrintaasi maxaa u dhimaysaa doorashadii dalka loo wajahnay? Wallahi waxaa mudda guddi farsamo hadda xilligeedaba laguma jiro. Guddi farsamo oo loo yeeray waxaa mudda inay tahay wax un maaragtay iyagana dhinacan kale dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay ku rabaan, laakiin guddigii farsamo ee doorashada xilligii la diray shaqadii uu qabtay bay dhab uu kusoo qabtay, meeshaasay ku rahman tahay. Marka waxa hadda madaxdan la isugu yeeray marka waxa weeye wixii xagga lagu soo sameeyey in laga hadlo, oo markaas heshiisyo isu soo daba socdo 17-kii Sebtembar, kii kale oo maxaa la yidhaahdaa baydhabo iyo afkaarihii guud ee siyaasadda iyo doorashadeedii, in qodobadaas dhexdooda wixii laga dooduhu ay ku ekaadaan
baa guddiga farsamo hawshiisa ahayd wuxuu shaqadii uu lahaana waa gudbiyey hadda wax la isugu yeeray oo official ah oo ay ma jirto midda labaadna spieristina sadeediibaaba la isku hayaayo waa lagu kala aragti duwan yahay hadda waayahay ilaa muddo 9 cisho ah bay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo muqdisho ku sugayay nimadooda musharaxiinta laakiin ma arkin lama kulmin ilaa hadda shacabka indhaha ayay ku hayaan waxa socda beesha caalamkii way ku jirtaa oo arrintii way ka dhex shaqeynaysaa si doorasho dalka u dhacdo maxaa la filan karaa haddii xaaladdu taa murugsanta wallaahi horta xaaladda siyaasadda soomaaliya markaan baqdin bay leedahay sababtoo ah weli ma gaarin heerkan yacni doorashada tii xasan sheekh muranka waa jiray kala aragti duwanaanta waa jirtay xukun maraqsiga iyo kula dhegidda waa jirtay tii sheekh shariif sidoo kale waa jirtay doorasho markay dhacaysana way dhacdaa laakiin weli heerkan ah inay madaxda qaranka issalaami waayaano isu imaan waayaano iyaga oo hal magaalo joogay isu soo geli waayaan waxay ku tusaysaa levelka baqdineed doorashada ay marayso iyo siyaasadda dalka dabcan beesha caalamku way ku qasban tahay inay howshan ka dhex shaqayso xaaladda aysan burburin sababtoo ah iyaga nafsadooda naf iyo maalba waddanka waa geliyeen dhaqaalo badan bay gashaan nafna waa gashaan oo ciidamadan amisom iyo dadkan hadda joogo law and orderka soo celinaya iyo humanitarianka iyo development aidka iyo shaqo badan bay hayaan oo hadday dowladnimada lunto ay adkaan doonto hadhow in lasoo celiyo marka waxay aad culayska u saarayaan magacan dowladnimada ah ee hadda jira inuusan lumin oo isaga oo jiro uu doortada galo sababtoo ah hadda sida ay kusii socoto haddaysan beesha caalamka soo dhex gelin waxaa muddaa inuu dhumi doono wax la yidhaahdo magaca dowladnimada dowladda federaalka soomaaliya inay dhumi doonto marka iyagu waxay mashquul ku yihiin inaysan dhumin legitimacy-ga iyo magaca dowladnimada ee jira inuusan meesha ka bixin waxaa muddaa inay nooga lex jecla badan yihiin badanaa dadka soomaalida markaan sheekaysanayna waxaa lagu sheekeeyaa beesha caalamka dhibmigoysa laakiin ma aha soomaaliya dhibkeeda waa soomaali meesha caalamkuna badanaa waxay u taagan tahay xalinta dhibaatooyinka siyaasiyiinta soomaalida ay sameeyaan bay waqtigooda gelisaan human disaster-ka ay dadka soomaalida sameeyaan bay dhibkooda xalisaa marka soomaali wax xalisanaysa inta badan lama arko waa la xaliyaa waayo ugu dambeyntii marka maxay tahay taladaada ku aadan waayo aragnimo dalka gaar ahaan si doorasho loo dhan yahay ee u dhacdo walaaca shacabkana meesha looga saaro oo xaaladda dalka uu ku sugan yahay dhaqan dhaqaale mid siyaasadeed iyadoo aan ognahay cudurkii COVID-19 xataa in uu saameyn uu ku hayo gudaha dalka soomaaliya wallaahi waddankan badanaa horta talo badan lagama bixin karo taladu badanaa waxaa la baxshaa marka la qaadanayo laakiin waddankan taladiisa waxaa muddaa hal nin bay gacantiisa ku jirtaayo waa farmaajo madaxweyne farmaajo gacantiisa ku jirtaa isaga oo tanaasulo oo ogolaada wax equal right loo siman yahay oo miiska saaran oo lix jeclo ka qabin oo isaga damiciisa aan ku qiyaasnayn inuu doorasho noocaasa qabto oo isagu dee dabcan waa siyaasi damac leh damiciisuna waxa uu u samaysan karaa sidii xasan sheekh uu u damacsanaayo oo kale sidii sheekh shariif waa u damacsanaa isagana waa u damacsan yahay laakiin waxa uun lagu kala duwan yahay waxa waaye tayda ama su-aasha ah ama tayda ama waxa waa khatartaani ku jiraya ogoo taasaan nagu cusub ma ahane damacu weligiis waa jiray bahashan dowladnimadan badbaadinteedana gacanta farmaajo ku jirtaa hadday burburtana mas-uuliyadeeda dabcan isagaa iskale cid walba oo wax diida cid walba oo eeda lala lagula dul wareega cid walba oo wax laga sheega eeda ma yeelanayaan mar walba waxaa burburka iskaleh qofka mas-uulka burburka isagaa leh baahida dadka isagay kor saaran tahay waxqabadka waa laa shukr cala waajib oo qofka marka madaxweynaha loo dooranayo waxaa loo doortaa inuu wax qabto looma doorto inuu xaragoodo marka hadduu wax qabtayna waa wixii loo doortay hadduu wax qaban waayo oo dalka uu burbur galana ceebteedii iyo magaceedii iyo sharaf sumadeeda isagaa yeelanay waxa uu qabtay waa waxaan ziyaado usoo kordhinayn waa wixii loo doortay inuu wada gowgaamiyo doorasho ka dhigo horumariyo hay-adaha dowladda uu dhiso wax alla wixii uu qabyada looga tegay uu sii dhammaystiro dowladnimada weligeed waa socotaa dhowr boqol oo sanay socotaa ilaa yurub iyo maraykankii kunka sano dowladda ahaabaa weli dhismaya
ومان والبشر عصب الصوفارية الدولة دي ما بسمها ذي بيستعمل مر والبحالة ده صناعي يقع نادي يشروع ده بقى صوفاري وحكمة اسمها الدولة دي مركا تاسو يلا أنا وطلاب حنكون بحنا عم نكتب برمجنا نتنازلوا في أصدى لقوه مال لغوقا إكرا والدور شل لغوقا إكرا طبعا كلا من قبل الجري مشرحين ترى حديث لها ودم كهجلينيا حالات خلق السياسة هذا أو كيني كرتينان جدا من الاستقلال الإيمان مر والبدوقات كان هلا بضيع بضع سنين كان هلا بضيع جلعة جعل كدول النبي الصومال النبي هلا بضيع يعني أنت صاحبه لا كسرو معمل نشد عصوبة أبليكيشن كوافي أو لجوس ما يدي بها بين عدو بلعرن هذا بس يعدو استعماشيد وندرت اللعق أما أقول بحد أكون كعبانك السلام وغورين صوفر أبليكيشن كوافي كدب سيادو لبحد اللعكو وغوشرت أكون كاغا بانجيغا دور اللود فروم كدب نقالي حدقة لعكتا هاد لبحيسيد نمبر سيلات كاكون كاغا يفا فاهنتا سيدو كلانا هديا دونيس إناد كوشو بيت اللعك أكون كاغا بانجيغا دورو ودرو تو كده من الجيل اللي عكته هذا دجانا يسد ففاهمتا هي نمبر سيرت كأكون كاغا كده من دورو كونفيرم سيادو دقيت اللي عكته أكون كاغا سيدو كلو حد لعكته هذا كده ركرتان ولد أو أه سهل كاغا أما أكون أو أه أكون كاغا سلام بنك أكون تو أكون هذا جو جينا يسندي كدبنا دورو كافتون تابا أد بنفيشري سياد أسو جلسيد نمبر كاكون كاد لعكتا وديريسيد كدبنا دورو مقع أكون كاد لعكتا وديريسيد كدبنا قري نمبر سيرت كاكون كاد لعكتا وديريسيد يفا فاينتا ugu dambeyna taaba confirm si aad lacagta u dirtid waafiq kadiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga kala na soo deg play store ka ama app store ka mobile kaaga